مدة وين عقلك بدن وقوميستا أمد لاغا إلى مقابتك مدى ينعبيهين لما شمبراها كلا مدى ودناها وقشي لما حمارة تضع مدى يددكو باسايستان انتو دوقو بدن نولاشا قوميستا ومدسي لحرونهانتين معجزة آدو بدني أي كدو قنتهي bal samarka ila kulmaan caqabadaha ay ku dhaxkurayaan qoyskooda waxaan u haysanaa fursad aad u yar oo aan ugu fiirsan karo wax badan kaga ogaanayo lamaan gumeysto mid ku nool adduunyada waa mucjisada uu gaarsiga habeenkii iyo jiilka cusub ay korinayaan waa takliya habeenkii cideeda ay la jaaraan xayawaanadu ugaarsadaha aragtida dheer ee habeenkii waxa hubantay inay yihiin qaar mucjisaan nolosha guumaysta run ahaantiina meel mugdiga laba laaban yahay ayay inta badan ku nool yihiin meelaha mugdiga inta badan waxay u saaxiibtaa kaymaha halkaas ay kula jaartahay xayawaanada kale masaaridii hore waa faraaciintii waxay ka aaminsan ay gumaysteen ay tahay xayawaan barakeysan halka gariigiyintu ay u yaqaaneen ilaah midani ilaahas oo lagu magacaabo tiin ayna u yaqaaneen ilaahay xikmadaha balse taa beddelkeeda roomaaniyiintu waxay aaminsanayeen gumaysto inay tahay xayawaan la baasaysto marka aad lagu fiirsadin aragtideedu waxay leedahay indha cabsi oo kala iyo madax ururegaya oo cabsi kugu abuuraya balse xaqiiqadu waxay isugu soo beeshobaysaa gumaysto inay tahay oo kaliya shimbir shimbiraha ka mid ah midaas kaga duwan shimbiraha kale habka ay u nooshahay waana mid kulmisatay indhaha waaweyn iyo ugaarsiga habeenkii mana jiraan wax sidan oo kale ah xayawaanka kale waa mid arki karta wax ka yar kana fog midda uu arko galeerku waa mucjisada aragti dheeraanta xataa wax ka hooseeya oogada